السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب تسود هذا من البدن ذك جوكتان نفضل هذا سو بوقت الشانل كيجا بليز سبسكرايب كيجا حزتين لايك إن شاء الله. أصحابي هرتو قبل ولا شيء نشوف شو عبد الله وحلا قفا في نايو قف كدمير له مس أقل له وفهم كرا إني أيد أهين إن واحد جرم ألماني تو إسق قبسي أما دقال مستلفة إيه زويا حواي إن إسكو كعسنين حفصة يوم استلفنا وإسكو كعسنين بار يو حفصنا لا اسمه تصو مح إسكو يهيم بقاس يو ويشك ترق لا اسمه دبي لبداس إن مستلفة وحي دي جرت زويا وهبرتي وهو يدي وهبدي إن لكن ما لمها وحس مجرتا وحواي سنكا لسو سارنيا والس ورسنو يا وفول بوح ودنكي سكولي هاي أفتن وريسيا وايو هاي يغوشي يغناك تاس إن لين عقلنا زويا وحي ساحب لنا قطي حبسو واسكاها جيدا سوما هاي وا فيديو يد إسلا سو دووين فو ذا فاس تاي مولي قد يكو فيديو إسلا سو دووين بي فيديو إسلا سو دووين إن مركا لايف كحالي ومعركتاي ee ku dhaga hadlaayeen xabso horta xabso inuu lagu dhag hadlo way u qalanta because shalay markay hore u soo sheegabo video kale shalay markay ayda garab la siinaye way hilmaante maxaa waaye waxay noqotay in umulmiya ilow shadhawa umulmiya in gabadha malaasheed ay ku digatay say dad qof walba uu arkay video ga sayto so in bara iyo mustalifo waxay markan xalay life ka support siinayeen shushu gabar walbana oo markaas dib laga faafiyo mise wax dib ah laga keeno mise oo marxalad adag ku jirto waa in la garab istaaga. Tan xabsa la leeyahay ayda baa la soo garab istaagay. Haddana maxaa waaye waqtigii garab la siin lahay shushu soo hayaabina hadihina maxaa xabsa ugu dhagan yihiin xabsada iida qaldan soo maaha qofkii qaldanna dee baalaha laga rifa social media looma naxo qofkii qaldan baalaha laga rifa baaro iyo xabsana maxaa waaye dee maxaa waaye baaro iyo cadnaan labada maalin waxaa waaye waxay isku soo cishteen isku yar haysteen kistoo then bahele soo dhex gashay haddana saaxiibkii noloshay bilowday yacni ayda mar walba markii ay cidlooto saaxiibkii noloshay dhihi kanay soo ceshan anna baarna meesha se kama seereysa of course waa caadi qof walba uma seeraaya ninkii ku furana kale isku dhidhijinaysa haddaa aragtid oo haddana ninkiina ma aragtay wax yaro heshiis ah idinka dhexeeyey innaag u qusleysa mise oo ku farxayso ma jirto taas waa iska caadi midda kaloo jirta waxaa waaye asxaabta ii sheeg in waxay dhahday maxaa le baaro cadnaan amuu kaa soo saara adigana fideyo amuu kaa haaya waxay tiraahday war ani cadnaan fideyo igama haaye qofku fideyo ka haaya waa la yaqaanaa qofkas leh ha is-ilaaliyo asaga cadnaan bis fideyoyaal kama haaya dad kaloo badanaa fideyoyaal ka haayaan marka ma isleedahay xabso in fideyoyaal laga haayo macquul ma tahay kulley waa macquul kulley macquul ma aha ee laakiin in sembariba korna gedkaba isma dheero in gabdhaha waxaa roon inay maaragta ay ayaga support gareeyaan waa u joodaa nimankii way tashteen waraabay noqdeen in waxay group bay furteen telegram just in gabdhaha maaragta caan lagu fadeexeeyo xitaa caan ma ahaya gabdhaha soomaali si loogu fadeexeen lahay ayay waxay ka furteen in telegramka ayay ka furteen group mid walba oo gabar ka haya sawir ama video uu soo gelinayo yacni waxaa maxamuud tartan way tartamay sidii ma aragtay suwac la hoobinayo camal kana soo dhigaayo after some minute ku kala soo dhigaayo after some minute ku kala soo dhigaayo wayna ku farxayaan oo xamuudaaba inay ku naaxayaan mise ay raaxadooda tahay waxaa isdhahaysa xitaa kuwaaneyto hooye soomaali ma dhalin miya mise gabar soomaali ma la dhalanin miya subxaanallah nimankii of course waraabay noqdeen eeyaalay noqdeen doofaarinay noqdeen waa kuwa saas ku sameeyo gabdhaha masaakiinta ah soo marka yes mustalifa iyo zoya mustalifa iyo xabso way isku kacsan yihiin dagaalaa dhexdooda ku jiro xifaaltan baa jiro zoya tan ii sheeg xabso iyo baarna heshiis ba ma ahayn markii horeba haddana saaxiibka nolosha baqbaq markay bilowday baarna waxaas way ka xanaaqda waa naag maseersan naag maseersanna uma xumo siday rabtay u hadli kartaa tanna haddii videoyaal laga haayo ilaa ceebteen ha asturo unbaa laleeyay ilaa ceebteen ha asturo intan ka badan video dhan inaan aragno ma rabno fadlan waxaa fiicnaan lahayd inaan halkaa lagu joojiyo yes qeyraa idiin dhaafadee.